tartanka heerka labaad ee qaaradda Yurub ee loo yaqaan Europa League ayaa ah tartan laga ciyaaro guud ahaan qaaradda Yurub. Horyaalkani waa mid aad u xiiso badan oo inta badan ku loolamaan, isla markaana ku dagaalamaan kooxaha iyagu awoodooda kubadda hanad gaarsiin weyday horyaalka ugu weyn qaaradda Yurub ee Champions League. Horyaalka labaad ee laga ciyaaray qaaradda Yurub waxa uu soo maray sanadkani heerar iyo marxalado kala duwan oo isku hayeen kooxaha xifaaltuna dagaalamaya hanashada horyaalkani. Socdaal dheer iyo sifooyin guuldarriye guula ayuu tartankani cagaha kula soo jiray, waxaana isugu soo haray dhammaadkii afar kooxood iyadoo mid waliba suutinka iyo suninka u adkaysay si ay u hanan lahayd horyaalka qaaradda Yurub ee Europa League. Ciyaar xalay ka dhacday waddanka Jarmalka oo ka tirsanayd afar dhammaadka horyaalkani ayaa waxay dhexmartay kooxa Manchester United iyo sidoo kale kooxda Safiil oo ka kala dhisan wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale waddanka Spain. Ciyaarta ayaa ku bilaabantay jawaan xasilooni ku jirin oo koox walba xariga ku adkeynisay kooxda kale, ayaa waxaa kooxda Manchester United u suurta gashay inay hoggaanka ciyaarta la wareegto daqiiqadii sagaalaad iyadoo heshay gool kulaag amba loo yaqaano penalty. Kadib ciyaarta ayaa ahayd marba markasii dameysay weerar iyo weerar celis, waxaana kooxda Sevilla u suurta gashay inay ciyaarta ka dhigto barbardhac gool iyo gool daqiiqadii 26aad, waxaana goolka farxadda geliyay dhammaan taageerayaasha kooxda Sevilla u dhaliyay weerarka da'da yar ee garabka uga ciyaara kooxda Sevilla ee Suso. Wixii intaa kadib ciyaartu waxay ahayd mid aan ahayn mid jawi wanaagsan ku jirta oo labada kooxood bay soo dhindhigayeen weerar iyo weerar celis. Mar kale waxaa Sevilla u suurto gashay inay shabaqa gaadho kooxda Manchester United daqiiqadii 87aad ee qaybtii dambe ee ciyaarta, waxaana goolkaasi u saxeexay weeraryahanka waddanka Netherlands ee Luka De Jong, waxaana noqday gool galaftay dhammaan xubnaha kooxda Manchester United sababna uu noqday inay iskaga huleesho dhammaan tartankan ee kooxda Manchester United. Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Star, Hargeysa.